nabadoon Cali Gurey oo ka mid ah dhaqanka gobolka Mudug oo maanta la hadlay muqaalbaha Galmudug ayaa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay muqoonisay doorkii dhaqanka ay ku lahaayeen dhismaha dawlad goboleedka Galmudug iyadoona taa beddelkeeda deegaanka ka abuurtay khilaafaad cusub. Nabadoonka ayaa dib u milicsaday faragelinta dawladda ay ku samaysay jiritaanka dawlad goboleedka Galmudug iyo sida xaalku isku bedelayay. Nabadoon Cali Gurey oo hadalkiisa sii watay ayaa hoosta ka xariiqay in xaalka Galmudug uu ku duugan yahay dawladda oo faraha kala baxda arrimaha dawlad goboleedka Galmudug iyo inay isku yimaadaan dhaqanka beelaha Galmudug si ay uga arrinsadaan midaynta dawlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii Cali Gurey ayaan waxaan wax ka weydiinay waxqabadkii muddadii saddexda sano ahayd ee dawladda nabad iyo nolol ay jirtay, wuxuuna ku jawaabay: dawladda Soomaaliya oo sanad u harsan yahay ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah dawlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana taa beddelkeeda dawladdu ay ku foogan tahay sidii ay uga gungaari lahayd maamulada ka soo horjeeda islamarkaasna ay ugu gacan gelin lahayd xubna iyada matalaya. Inta dhowr boqol qof la isu keenoo qadan la siiyey baa waxaa la yidhi dawladdu muraadkay leedahay bay wadataa iyo sakaa dareereeli wax la og yahay weyn dadkii markaas dhuusamreed marka waa qur-aanku hadduu alif axmala ka albaqra kama tooso markuu ogaaday in dadkii cabashadii u keeneen isagu xilkiisi waa la soo wariyey ayagu marka dan uma ay gelinoo haddaa awlba markii hore waxaa la yidhi nin hooyada nin naagtaada u socda gabadhaadu ma deeqdaalay markii hore waa Galmudug waxay ugu socdeen waxay ahayd inay maaragtay inay dumiyaan bilkimi ayadii waa sidii hadda laba madaxweyne u sameeyay lagu magacaabay arrintaas marka waxaan u arkaa wax aad u foolx Galmudug dhaqan bay leedahay dhaqanku door uu ku leeyahay sidii hadda ee la isku keen lahaa Galmudug loo dhanyay Galmudug hadda dhaqankii door waa ku lahayn laakiin doorkoodi yaa raba meesha dawladda wax xafduubaysa door marka dhaqan meeshaan ma jiro waxaan u arkaa waxa meesha lagu dhisay inay waxba jikama jiraan tahay waxaan baan yaanu arkaa inaan waxba ka jirin baan u arkaa mar hadaan dawladdu ogoleyn oo aan dawladdu ogoleyn in wax la dhiso haddii dawladdu waa laga warqabayo hadeer wixii loo idmadana ma aysan samayn oo la rabay dadka inay iyagu isku keenaan marka in hadda dawladdan la dhisayay shan maamul goboleed baa jidhay shantu waa cagoodii ku taagnaayay haddana shantoodi hal mid dawladdu gacanta ugu lafta gareen bay gacanta uga haysa dad kale gacanta kuma haysto waxaan maqlayay xalayto aminaanta Suudiye inay ciidamada ku daabulayaan ayadoo xamar iska xiran tahay oo meel marala waayay shu bedelay ciidamada ku daldalayaan Galmudugna inay ciidamada kale u soo wadaan leeyahay gaalka ayana hadii waxba ka jiray hal qabtay inay leeyahay wararkaas hadda aan maqlayay marka intaas aan inaan waxba doorkii odayaashu markay u samareeb tageen waa laga warqabaa dhaqankii odayaasha Galmudug kulligood ayagu joogay ka soo dareereen hadda gaalxay wada joogaan waa la ogyahay wax odayaal matala meesha kuma ma aysan tagin dad ayagu ay u yeerteen oo tabacana yaala ayaa meesha u tagin oo xoogaagooda midna ayuu say gooli ay u leeshiyeen waxaad ka hadashay arrinta Galmudug doorkii uga aadanaa dhaqanka in dawladdu ay muruqsatay isla markaasna ay awoodo kale u isticmaalayso gaalkacyo waxaa jooga madaxweyne Galmudug Axmed Ducaale dhuusmareeb waxaa ka jira laba madaxweyne oo dawladdu mid ka mid ah ay aqoonsan tahay mid ka mid ahna ay ahlu sunna dhisatay waxaad meeshaas ka muuqataa shalay meesha Galmudug laga xaajoonahay hal madaxweyne maanta saddex ay dawladdu u samaysay dawladdana hal sana u haray muxuu noqon doonaa mustaqbalka Galmudug hadda muuqda horta mustaqbalka Galmudug dawladda ninka dawladda aqoonsan tahay horta dawladdu dhin baa wuxuu yiri hadda koor gabay ka tirsho Cabdiraxmaan Raagal yahay wuxuu yiri inta doqon fariid yahay dib u socodka caan yahay dabaalna uu wax garad yahay dabla jaranka adag yahay daacadi hungow tahay dambiilena garsoor yahay dulmina xaqa ka mudan yahay inta deedan iyo daalacan dadku labada reer yahay inaan tiriyo deelay dareenkay uma ogola hadda dareenkayga aniga hadda kalmadda ah laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne hadda haddii waa markii hore aan ka sheegay waxaan yiri quraanka hadduu alif axmal albaar ka ma tooso adduunka caalamka ma laga arkay dad dawlad sheeganayo oo leeyahay saddex madaxweyne aan magacaabayna ma suurta gashaa ninka markii dawladdu waato wuxuu dhan dawladda u soo markii ninkaasi gabagii tirshay waxa markii madax maxamed siyaad barre dhacayay ahaydo wuxuu sameeyay odayaal nabadoona badan intii hore ka gudbay marka waxaan u maleeyay dawladda aan imaada waqtigeeda harubkeeda buuxsamay wuxuu yahay hadii doobi buuxsamay inuu daato waa halis min dhahrubkeeda buuxsamayo
dadkii talin jiray iyo dadkii dhaqanka lahaa iyo dadkii hawsha lahaa mar haday ka gacan maroqsadeen ee ninka ay wataan iyo ayaguna inay meesha ka baxayaan baa muuqata galmudugna kulli aakhirka u dambeeya ay hadan dhaawacsan doontaa dadku ma talaalo oo hadheerba dhar badan oo 12 beelood bay ka dhisan tahay 12kii beelood ee shirarba u socda oo wararba u socda ee hadii dawladdu ay faraha kala baxdana wax weyn baa hagaagayo waa dhismaysa haddii dawladdu kula sii jidana haddii wax ila tahay wixii rabbi qadaraa ya imaan haya saadiq suud nur galmudug tv gaalqacyo.